Bismillahirrahmanirrahim. Khayraad kusoo dhawaada qaybteennii 22 ee programming using Python. Qaybtan waxaa ku qaadan doonaa list ama lists. Listiska waxaa waaye Python collection, luqadaha kale waxaa loo yaqaanaa array. Marka waxaa waaye in qaab sequence ah datadii loo soo bandhigo iyadoo elementi ahaan mid loo dul istaagay. Marka listiga waxaa loo abuuraa sida variable-ka oo kaleeto. Marka variable abuurayso waxaa samayn jirtay soo qaadan jirtay variable name kadibna variable value-giisa. Intaas marka laga soo tago hadda listiga marka la abuurayo waxaan adeegsan doonaa square brackets kadibna items-ka aan rabnaa ku shubi doonaa. Marka items ku shubeysid inta rabtid ku shubi kartaa. Marka anaga hadda string ayaa ku shubaynaa. Okay, string waxaan leenahay mouse iyo kaleeto kadibna soo print garaynayna. Okay, soo print garay listing waxaa lagu garanaa bracketskaas. Okay, haddaan rabo ka waran inaan mouse bis soo daabo waxaan leeyahay waxuu ka bilaabanaa indexka ama elementigan boos ku yaala boosas ayuu leeyahay waxaa loo yaqaanaa index. Marka indexinka lagu sameynayo marka waxaa la rabaa mid in loo dul istaago. Marka inta waxay ka bilaabanaysaa bidix marka waxaa waaye 0 saasoo ku soconaysaa 1 ilaa inta uu leeyahay listiga ku xiranta. Marka hadda waxay taaganahay 0 mouse ayaan rabnaa mouse oo daawi doonaa mouse oo kaliya. Haddaan rabno sidoo kale waxaan leenahay 1. That's it. Marka haddii aan rabo hadda inta ku jirto inaan ogaado waxaan leeyahay len kadibna aan leeyahay wuxuu ii sheegi doonaa 2 item inay ku jirto inaan bedeli kariyo in kale haddii aan 2 data oo kala duwan isticmaali kariyo in kale soo bandhigi doonaa 2 item ku jirto. Okay, listiga waxaa ka bedeli karaa waxaan kusoo dari karaa waxaan dhihi karaa booska koowaad wuxuu kula mid yahay 3 oo kaleeto. Haddaa soo daawaco ma soo daawacay 1 iyo 3 amba waa la bedelay. Haddii aan dhaho 2 ka war 2 ma jiro 2 hadduu jiri lahaa la bedeli lahaa. Marka saas waxaa position wax loogu bedeli karaa sidee wax kale lagu soo gelin karaa. Waxaad leedahay b oo kale taas sameysanaysa waxay kula mid tahay leedahay insert ama waxaa leedahay waxaa ka fiican in la leedahay dot insert marka dhahay positionka gelinaysa k waxaa gelinaysaa 0 gadaal laga soo gelinaa. Okay, positionkiisa yiraahdo waxaan soo gelinayaa 4 oo kaleeto. Okay, gadaal laga soo geliyay horey ma ka gelin karaa ayadana aan fiirino horey 3 soma 2 waaye. Okay, horeyna waan ka gelin dhexda ma ka gelin karnaa positionka aan leenahay 0 ama positionka waxaa leenahay 1. Okay, 1. Okay, saasna insert ayaa loo isticmaalaa. Listiga ma tiri karaa nacam ma tiri kartaa waxaa leedahay del marka waa khalad haddaad soo daawacid listi dhan ma jiro it's not defined. Okay, waxaa kaloo isticmaali karaa
a dot clear inaan dhaho. Clear means listigan ayaa ku jira eber ka dhigan, waxaa soo bixi doona listi eber ah, bracket bes a soo hari doona, bracket bes ayaa soo baxa. sidoo kaleeto waxaa isticmaali kartaa in aan item gooni aan remove gareyn karo. intaan iska tiro hadda inta camba ku qoran cambaa remove gareyn, waxaan leenahay a dot remove inta aan bedelno to aan ka dhigno remove itemka oo dhaho kow remove gareyn leeyahay. kow waxaa la tirtiray 1 2 iyo 3 la soo daaco. sidoo kaleeto waxaad tiri karaa number 2 3 0 1 2. okay, markaa waan dhahnay waxaa la tirtiray kan koowaad, markaa 2 dhahdin kan labaad sax waaye, markaa 3 dhahdin asiga indexkan ku xisaabtama itemyada mid u dul istaaga methodkan oo remove. marka listigan hadda sida loo soo akhrinayo waa saan. haddii aan rabo inaan mid usoo akhriyo si toos ah, waxaan sameynayaa for loop isticmaalaya. waxaan leeyahay for y in a print I comma and is equal to okay, anaan garan goal 3. haddii aan saanta hoosta iska gelin lahaa iyadoo waxaa u isticmaala inaan separation kula sameeyo. sidoo kale waxaad dhihi kartaa a new line caadi isku sadar loo kala qaado oo loo kala geeyo.